سيدي فضل هبي أنا قعد صوت أسوب سكراب سارة كمبيل كفر ورك يو قدم بيي مدحوين الشيخ شريف أو أد بودد إنه هو هجبي دولة الفدرال كصومالي أي مدحوين محمد عبد الله فرماج الشيخ شريف أو شيء إن صدق سنة كدي بدل كوحة لقو علينا يعني ذي أم كلي تلسني ما هسيا شيء تاسي هري أي لوجو بربر هري أي لوجو جبل لكن كي يلي مينه كسماي وحا أجمعنا إن كنت شنو إسلام مركان جو أن حجن أو صارنو sidoo kale mucaaradka ku inta badan dawladda federaalka soo horjeeda ay ku joogo kismaayo ayaa waxa laga yaabaa inay soo saaraan go'aamo ay qalqal geliso siyaasadda dalka isla markaana dawladda Soomaaliya ay weeyxiso hase yeeshee kulamadii ugu dambeeyay ayaa kismaayo ka socdo halkaas ay ku wada tashanayaan inta ugu badan ama ugu waaweyn mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynayaashii hore madaxweynayaashii gobolada soo maray maamul goboleedyada halkaas ku sugan rag culus oo siyaasad dib ugu soo laabtay ayaa halkaas jira hase yeeshee qodobka ugu horeeyo Sheikh Sharif oo 30 sano kadib sheegay in dib ay ugu laabanay Soomaaliya kaliyistilnimo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dawladdu ku meel gaar ka federaalka Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in xilligan ay xaaladda dalka ay qabaan walaac farabadan isla markaana sidaas daraadeed caleema saar kaliya aysan u tagin magaalada Kismaayo ee u tageen wada tashiga guud ee qaranka Soomaaliya isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya ay cadaalad baahsan ku wada dalka hase yeeshee halkaas inaan u tagin ayuu yiri caleema saar oo kaliya Sheikh Sharif oo sii hadlay waxa uu sheegay inay yeelanayaan wada tashi kala duwan kadib walwal badan oo ay ka qabaan sida ay wax u socdaan ha yeeshee ay hadda ka baraarugeen isla markaana aysan aqbalaynin in sharciga laga tago hase yeeshee aysan aqbalaynin dawladda federaalka Soomaaliya inay sharciga ku tumato halkaasina laga doonayo in gacan bira lagu qabto runtii anaga waxaa laygu tirinayaa dadka aad dawladda ugu dhow oo dadka dhahaan hala daayo maantana xaaladda waad la socotaan 30 sano kadib naloo celiya nidaam kali talis ah oo aan ogolayn sharci iyo Soomaalinimo balse waxa alla mahadis ah in aan ku wada baraarugnay inaan ku wada baraarugsanahay oo wada joogno taladana aan wada wadaagno ama aan wada leenahay waana jecelnahay dawladnimada ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo wareysiiyay telefishinka Jubaland TV Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in cadaalad darro ay ku baahday dalka oo dhan waxaana uu xusay in shacabka beenta iyo hadallada beenta ah ee ummadda lagu wareerinayo aysan waxba soo kordhinayn ayuu yiri taasoo ula jeeda madaxweyne Farmaajo oo inta badan markuu qudbeynayo sheega waxqabadkiisa dastuurka hore loogu dhaqmayay in la iska ilaaliyo in la iska laalo oo aan lagu shaqeynin waxa uu aragnaa inay tahay arin khatar ah oo aan la aqbalaynin indhaha laga qabsan karin ayuu yiri si ay ayuu sii raaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo hadda hoggaaminaya xisbi adag oo lagu magacaabo Himilo Qaran isla markaana Kismaayo ku sugan sidoo kale Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku wada joogan sharci iyo dastuur ayna wanaagsan tahay in laga wada dhaqmo isla markaana aysan dooneynin in dawladnimada ay u dunto in sharciga lagu dhaqmi waayo hase yeeshee cid laga aqbalaya aysan jirin xataa madaxweynaha inuu sharciga ku dhaqmi waayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan xilka ku haysan laakiin ay doonayaan inay dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo aysan noqon mid dad gaar ah ay sameysteen hase yeeshee meel gooni ah lagu caburiyo dadka ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ku sugan magaalada Kismaayo waxaana uu taageeray war ka soo baxay madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo ah in Kismaayo aan loo joogin oo kaliya caleema saarkayga balse wada tashi aynu u wada joogno ayuu yiri Axmed Madobe oo asagana halkaasi ka hadlayay hase yeeshee halkaasi waxaa ka taagan siyaasad dhinta ah isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya ay wadnaha farta ku hayso dhinaca kale haddii noo siyaasiyiinta kale ee ku shiraya gudaha magaalada Kismaayo muujad siyaasadeed oo ku soo fool leh dawladda Soomaaliya isla markaana laga yaabo in ay qalqal geliso dhammaan siyaasadda gudaha iyo dibaddaba waxaa xilligan dalka uu wajahaya siyaasad kala dan ah oo isbahaystay kuwa oo wada abaabulo xoog leh iyadoo aan kala ra'yi lahayn madalada ay ku kulmaan madaxda talada haysa kuwii hore xilalka u soo qabtay iyo mucaaradka dawladda ayaa dalka ka dhici jiray khudbado iyo kulamo kooban kadibna waa lagu kala tagi jiray balse hadda waxaa dhacaya madal u gaar ah dhammaan kooxaha siyaasada ahaan ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya kuwa oo isbahaysanaya dibna isu abaabulay iyagoo hal fikrad ka wada qaba dawladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo
hase yeeshee lama hase yeeshee waxa la saadaalinayaa Kismaayo waxa ka soo bixi karo in ay aad qalqal u gelisaa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland waxa marti gelisay oo ku sugan laba madaxweyne oo dalka horay u soo hoggaamiyay waa Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynaha Puntland Saciid Dani madaxweynaha martida loo yahay Ahmed Madobe iyo laba rugcada oo siyaasadda dib ugu soo laabtay Shariif Xasan oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii hore ee Cabdikariim Guule oo isna ah madaxweynihii hore Galmudug waxaase madasha ka maqnayn hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo inta badan baraha bulshada ku qalqal geliyay dowladda federaalka Soomaaliya ahne mucaarad aad u xoogan ujeedka ugu weyn ee kulmisay mas-uuliyiinta ma ahan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo keliya ee waa ka tashiga siyaasadda dowladda federaalka oo aad u saluugsan yihiin isla markaana cunaha lagu qabtay sida ay caddeeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi taasina ay tahay inay ka wada tashtaan in ay hal meel ugu soo wada jeestaan dowladda federaalka Soomaaliya culayska ugu weyn ee dowladda federaalka ayaa noqonaya isbeddel doon cusub oo suuragal ay tahay in lagu dhawaaqo mana noqon doonto keliya mid sameysi oo lagu kala tago balse wuxuu samayn doonaa ama waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dowladda dhexe oo siyaasadeeda gudaha soo xirmi doonto isla markaana ay mucaaradka awood ku yeelan doonaan waxyaabaha muhiimadda gaarka ah leh waxaa ka mid ah in laga hortago muddo kororsi ay sameyso madaxda hadda talada haysa waa Farmaajo taas oo wixii laga qaadan doono la isku waafaqayo ka hor madasha Kismaayo intaysan dhammaan sida ay horay u sheegeen madaxdii dalka hore u soo hoggaamisay waa Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay inaan laga yeeli doonin ama laga aqbali doonin muddo kororsi madaxda dowladda hadda ay hayso xilka khilaaf iyo hardan siyaasadeed mid qarsoon iyo mid shacab baxsan oo dowladda federaalka kala dhexeeya dhinacyada ka soo horjeeda ayaa ugu dambeyn waxaa sababay inuu sameysmo xisbi weyn oo mucaaradka ah oo dhani isugu tagaan iyada oo ay u dheer tahay kulamada Kismaayo iyo waxa ka soo bixi doono oo ah wax aad u xambaarsan siyaasad aad u weyn u xambaarsan waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid ah bayaan dheer oo ka soo bixi doono Kismaayo ka oo ku saabsan siyaasadda dowladda iyo beesha caalamka loo sheegi doono in dowladda ay fashilantay isla markaana ku guuldareysatay nabadgelyada dalka siyaasadda arrimaha gudaha ku xadgudubta dastuurka iyo dhammaystirka la'aanta dagaalka Al-Shabaab qaabeynta doorashada 2021-ka xiriirka maamul goboleedyada maaraynta mashaariicda horumarineed kor u qaadidda dakhliga dalka iyo cunaqabateynta shacabka intaasi ayaa laga yaabaa inay beesha caalamka kula wadaagaan qodobada halkaasi kasoo bixi kara fashil siyaasadeedkii ugu weynaa ayuu noqonayaa dowladda dhexe marka madaxda hore ee dalka madax maamul goboleed siyaasiyiin iyo xildhibaano saameyn weyn ku leh bulshada hal meel isugu soo wada jeestaan dhibka madaxda dowladda haysta xitaa ma ku xalismi doono haddii madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si siyaasadda dalka uu noqdo mid deggan oo furfuran balse waxaa muhiimad gaar ah leh in dowladda heshiis la gasho mucaaradka kana jawaabto eedeymaha waaweyn ee lagu haysto kana tanaasusho dana gaar u ah iyada oo ka baxsan qaranimada ayaa lagu sheegay warbixintan xasaasiga ah dhinaca kale haddii aanay eegno xaalad adag oo ka taagan marka isla markaana la sheegay ciidamadii Farmaajo uu aasaasay in halkaasi ah sheeko la yaab leh ee ka wadaan oo arintani aysan la qaadan karin dad shacab halkaas ku nool oo lagu maadayo xog ciidamadii uu aasaasay Farmaajo oo dagaal beeled cusub la adeegsanayo dad gaar ah oo halkaasi lagu xirxirayo ciidanka guudada 14-ka Oktoobar uu aasaasay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaana lagu xusuusto nabadii iyo dib heshiisiintii ay ka sameeyeen magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda lugaha la galay taariikh xun oo madow taas oo dhaawici karta guushii madaxweyne Farmaajo uu ka soo hoyay dagaaladii marka ee qabaa'ilka salka ku hayay isla markaana halkaas heshiis weyn kala dhex dhigay waran ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax gudoomiyaha degmada marka Cabdullaahi Waafu ay ciidanka 14-ka Oktoobar u adeegsanayaan caburin xarig iyo jirdil dad gaar ah
oo degan marka, kuwaas oo aan weli ka soo kaban boogihii ka dhashay dagaaladii sokeeye oo mar dhow heshiis halkaasi laga dhigay. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in tobaneeyo dhalinyaro ah oo aan waxba dembi ah galin ay ku xiran yihiin magaalada Marka, kuwaas oo ka soo jeedo beelo gaar ah, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay beegsi gaar ah isla markaana foolxun. Sidoo kale waxaa jira in marka ay magaalada wax ka dhacaan la xiro oo keliya dhalinyarada ka soo jeeda beelaha Hawiye iyo Banaadiriga, waxaana dadka ay aad ugu cabanayaan dhibaatooyinka kala kulmaan dad u dhashay beesha Biyomaal, gaar ahaan Waafow iyo sargaalka hogaamiye 14ka Oktoobar Cusmaan Xasan oo loo adeegsada caburinta shacabka, ayaa warbixinta lagu sheegay. Najax oo ka soo jeeda beesha Gare ayaa isbahaysi la ah sargaal Biyomaal ee Waafow oo ku sargaal Biyomaal ee Waafow uu ka mid yahay, ayaa warbixinta lagu sheegay. Dadka Banaadiriga ah ee beelaha kale ee Hawiye ah ayaa waxaa dareemayaan caburin iyo dhibaatooyin daran oo aan lala qaban, waxaana tabasho ka nahay Najax, Waafow iyo Cusmaan Xasan. Haddii aan wax laga qaban, ayay dhaheen dadkaasi, waxaa halkaasi dib ugu qarxi doona dagaalkii sokeeya muddo aan fogeyn, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeelaha Hoose isla markaana magaciisa qariyay. Maalmo ka hor waxaa jirtay in ay xiisad culus ka dhalatay odayaal gaaraya 7 qofood oo lagu xiray Marka, kadibna ay magaalada halis gashay in ay dagaal dib ugu qarxaan, ayuu yiri qofka lala hadlay oo magaciisa qariyay oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeelaha Hoose. Waxaa jira kulamo ka kala dhacaya Shabeel-Shabeelbood iyo deegaanka duleed ka ah Marka, kulamadaasi oo looga tashanaya sidii looga hortagi lahaa waxa tacadiya ugu yeereen dadka deegaanka ee gobolka Shabeelada Hoose, gaar ahaan beelaha Habargidir, Abgaal iyo Baadicadde iyo beelaha dhan oo halkaasi lagu gumaaday. Dadka deegaanka ayaa qaba cabsi badan oo ah in dagaalkii ay dib ugu laabtaan, hase yeeshee haddii aysan ka soo gaarin madaxda qaranka oo aan dadka la caburinayo laga daynin, ayaa warbixinta lagu sheegay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe, saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh.